Badalka cimilada waa mid ka mid a dhibaatooyinka ugu weyn ee dunidan aanu ku noolnahay. Khubaradhanka deegaanka waxay sheegayaan in Soomaaliya ay hadda wajahayso dhibaato kaga imaanaysa hawadeeda, gawaarida gabowga ah, iyo weliba matoorada dhex yaalla magaalooyinka ee korontada laga dhaliyo uumiga ka baxo. Waxaa khubaradaas ka mid ah Maxamed Shamcuun Cumar oo madax ka ah hay-adda la yihahdo Somali Conservation oo ka shaqeysa arrimaha deegaanka, waxaana uu sheegayaa in loo baahan yahay in dowladda Soomaaliya ay wax ka qabato arrimahaasi. Conservation Soomaaliya waa hay-ad Soomaaliyeed oo Muqdisho fadhigeedu yahay, kana shaqeyso mataqaanaa arrimaha bii-aada. Runtii bii-aada marka laga hadlayo iyo sidii loo badbaadin lahay waa arrin masiiri ah oo loo baahan yahay dadka Soomaaliyeed iyo dowladda Soomaaliyeed iyo shacabka intaba inay runtii u baraarugaano. For example, haddii mataqaan example aan ka bixino, dadku waxaa la dhahaa sanadkii mataqaan dad gaaraya ilaa 8 milyan adduunka dhan in ay u dhintaan mataqaanaa arrimo la saabsan air pollution iyo hawada oo qasan. Waana arrin mataqaanaa muhiim oo hadda dalkeena mataqaanaa burburkii kadib gawaaridan iyo warshadaha mataqaanaa tamarta dhaliya oo magaalooyinka xaafadaha dhexdooda ka furan qashinka meel walba lagu gubaayo waa runtii wax mataqaanaa bii-aada dhibaato weyn u geynaayo. Dadkaas faraha badan oo ilaa 8 milyan gaaraya sanadkii dhinto oo laleeyahay waxay u dhintaan mataqaanaa arrimahaas evolution, waa in wax laga qabtaa. Hay-addeena runtii waxaan soo saarnaa wax laga briefing paper oo ka sheekeeya mase ka hadla dhibaatada jirto, haddii la dhihi lahaa solid waste mataqaanaa qashinka cusbitaalada ka soo baxo, air pollutionka iyo mataqaanaa hawada talabuskeeda oo aan hadda ka hadlaynay. Waxyaalaha kale oo aan ka hadalna waxaa ka mid ah environmental education waxa la dhaho, sidii dadku wax loo bari lahay. Markee runtii mataqaanaa fariinteena ugu dambeysa anagu waxay tahay in dowladda mataqaanaa ahamiyad gaar ay siiso arrintan bii-aada. Shaqooyin badan bay dowladda qabataa, anagana waynu ku garab istaageynaa. Shacabka Soomaaliyeed iyo dadka mataqaanaa individualska ayagana hadda waxaa laga rabaa intii karaankooda inay mataqaanaa wax qabtaano, ay ka mid tahay qashinka meesha ay ku tuurayaano, qashinka guryaha lagu gubayo, guryaha dhexdooda runtii mataqaanaa xataa mataqaanaa marka wax lagu karinayo dhuxusha iyo qaaca ka soo baxayo qofku caafimaadkiisa wax u geysanayo. Markee Conservation Soomaaliya waxay soo dhaweynaysaa cid walba oo ka shaqeynayso arrimaha bii-aada. Anagana runtii waxaynu nahay khubaro mataqaanaa ilaa 20 sano Maraykanka iyo Middle East iyo Afrika kaga soo shaqeynayay magaalada Muqdisho oo kaleento, 2 milyan ilaa 3 milyan baa dadka la dhahaa ku nool. Intaasoo gawaari ayaa soo gasho bajaajta iyo baabuur mataqaanaa runtii 50 sano 60 sano da-dooda ay tahay. Batroolka ay isticmaalayaan, hadduu diesel noqdo, hadduu batrool noqdo, hadduu gasoline noqdo, aanan xakamaysneen. Marka gawaaridaas faraha badan runtii mataqaanaa haddii aanan la xakamaynaynin batroolka ay isticmaalaan, dieselka ay isticmaalaan, iyo ayaga laftirkooda maintenancigoodii iyo kabaqabkoodii, hadda adduunka mataqaanaa baabuur markuu gaaro 20 sano waxaa laga yaabaa in dowladda mamnuuc ay ka dhigto inuun magaalada mari karin. Anagana waxaa suurtagal baabuur mataqaan 60 sano 70 sano inay magaalada joogto. Midda kale, warshadaha laftirkooda tamarta dhaliyo adduunka waxaa jira wax loo industrial zone mataqaanaa inay magaalada ka baxsan yihiin ama aada loo xakameeyay. Hadda waxaa arkaysaa xaafadihii la deganaa dhexdooda in meelihii mataqaanaa mashiinadii waaweynaa iyo generatorskooda